dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay maraakiib laga leeyahay waddamo shisheeye oy sheegtay in ay si sharci darro ah uga kalluumaystaan badda soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha bulowga ah ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey dalalka ay maraakiibtoodu ku jiraan biyaha soomaaliya in ay sidaa ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan badda dalka wasaaradda waxay caddaysay in dhammaan maraakiibtaasi ay sharci darro ku soo galeen biyaha soomaaliya kuna kalluumaysanayaan islamarkaana aysan jirin wax ruqsad kalluumaysi ah oo ay ka haystaan dawladda federaalka ee soomaaliya wasaaradda ayaa sidoo kale waxay fartay maraakiibtaas oo aysan shaacin dalalka laga leeyahay in ay soo celiyaan hantidaa ay sida sharcidarrada ha uga qaateen dalka soomaaliya haddii kale waxaa lala tiigsan doonaa sharciga wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluga waxay caddaynaysaa in muddooyinkii lasoo dhaafay ay uruurinaysay xogo ku saabsan maraakiib kalluumaysi oo laga leehay wadamo shisheeye in ay ku xadgudbayaan kalluunka badda soomaaliya maraakiibtaas oo ilaa bishii jannaayo ku jiray biyaha dalka iyagoo si shasharci darro ah uu kalluumaysanayay biyaha soomaaliya ayay hadda si weyn uga degaysaa wasaaradda